وجودي دو دوان مدحونا سومالي لان موساد بيحي عبدي او ساري وحكا قبشادة يكاسو طلبحين تسحير برار كي يكروكا عقيمة الدولار كايا قواما كاسو ساري عارين تاسي جودي دينا مدوين كي قدن بيكو عقلانيت سيدي عاي قواما داسي وصو ساري الهايان ايا ماتا وحاسي ودجير قواما داسي وقود واقي وزارة دا مارية دا سومالي لان يبانك دحية سومالي لان مامولك بانك دحية وقور يقدوميها بانك دحية محمد عبدي إبراهيم دوب على وهرني يا قاسم عقود يوزير بعجنك وزارة مالية سومالي لان أحمد ضاير وربع أنت كل الله يحرون تبانك دحاء هي وحي شعيا قام ضاي حكومة كقاعدة طيوح كقبشة سعر برر كي يقرك عقيمة الدولار كا وحنا كم إذا هنا ذيك السعد يي ذهب لقى السعر بقول دولار وحي كير مدشني عفرت عشان أنا يكون فليان شركة ضاع شاد كسود تشيو لقو كردي عشورتا يقار كم إذا شراي جوين الدلك ولا قد جوتشين كجن عسلان إسكو بدل كقيمة على عجها قام ضاي سي كهر وحال كسي كالله قدومي بانك دحاء سومالي لان محمد عبد إبراهيم دوب عليه وفافين كبحية قام ضاي يقاب كيوصل سارين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبين استعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت واحد هكذا نريد كسوق بين النار بشي أفراد أفرتي بشي كواد سديدي طبانكا مدحوينها جمهورية الصومال مدن موسى بيح عبدي وحاو صوصا راي قدي كسو طلب بحساء قيمة دعا شلينكا يكورو قادي ديسا guddidaas oo ka kooban shan wasiir iyo gudoomiyaha banka shanta wasiir oo kala aha wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Saad wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Maxamed Gaafadi wasiirka horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawd iyo wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Dr. Cabdi Wali Cabdullaahi yagudoomiyaha banka dhexe maxamed cabdi ibraahim guddidaasi waxa ay loox saaray madaxweynuhu saaray inay ka soo talab bixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadin lahaa guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii loo kor loogu qaadin lahaa waxa ay kala ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka iyo bulshada ee la fahanteedaba cidda ay ka khusayso taas oo aan lagu ay gudidu ay aad iyo aad isku dhabar jibisay si ogaan lahayd qiimo dhac shilinka yimi iyo dhinacyada uu uga yimi ee kulamo faro badanna ay yeesheen in badan laga sugeeyay sida darteed waxa ay gudidu ay soo saartay go'aamo go'aamaas oo maanta aan shaacin doono waxaan idin akhriyi doonaa wasiirku xigeenka maaliyadda qodobada la soo saaray xukuumadu ku go'aamisay wax lagaga qabto sahir bararka iyo kor u kaca qiimaha dollarka ayaa waxa halkaasii warbaahinta uga akhriyay wasiirku xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Axmed Daahir waxaana uu yiri qaraarkii guddida ayaan halkan ka akhriyaya oo qodob-qodoba qodobka koobaad in dawladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dawladda amba shilin ha noqdo amba dollar ha noqdo amba bond ha noqdo sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka single treasury account inay dawladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicneyn oo dhan laba in cashuurta chaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalaha la kordhiyo qodobka saddexaad oo sab maxay ahayday laba qaybood u sii kala baxaya in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person oo marka laga hadlayo adeega ee dahab iyo saad lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100 taas macnaheedu yahay in la xanibo in la xanibay isu dirista u dhaxeysa ever ila 99 in la joojiyo in macaamiishu wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100 waa merchant paymentiga wax ku iibsiga lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu maaherad wax kaga iibsan karo $100 wixii ka yar taasoo macnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxeysa la xanibayo ku iibsiga u dhaxeysa ever ila 99 marka go'aankan maxay ahayday muddo hirgelayo agaasimaha marka dambe maxay ahayday noo sheegaya muddu maxay ahayday hirgelaya marka muddadana maxay ahayday marka dambe ayaan idin akhriyi doonaa qodobadaasi waxay saameynayaan shorty codeiska saadka ee 880 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda
iyo aid 3 ee wax ku yibsi meherad waxa uu sidoo kale saameynayaan aid optionska qaybta labaad iyo qaybta saddexaad waxa sidoo kale qodobadan ay saameynayaan shorty codeska ee dahab ee 110 ee dirista lacagta macaamiisha dhexdooda iyo 113 ee wax ku yibsiga meheradaha sidoo kale 111 amba 31 optionska labaad iyo saddexaad waa dhinaca dahabka go'aankani ma saameyn doono dhammaan adeegyada kale ee saadka iyo dahabka sida ku shubashada mobile recharge inuu qof xisaabtiisa banka lacag u wareejisto transfer to bank amba uu goob adeeg lacagtii saad amba iyo dahab ugu jirta kala baxo marka xadiga laga hadlayaa waa $100 wixii ka yar waa wixii ka bilaabmay 0 ilaa 99 laakiin saad waa lagu isticmaalayaa iyo dahab wixii $100 ka badan muddaduna maxay ahayday waa muddo 54 cisha muddaduna anigu baan ku darsado muddo 54 cisha ay hawshaasi Allahumma salli ala Muhammad fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa markaa maxay ahayday shirkadaha Telesom ee la adeegyada saad iyo dahab waxay ku fulinayaan go'aankan muddo 54 cisha gudahood oo ka bilaabanta 28 bisha koobaad 2018 kuna eeg 13 bisha 3 qodobka 4aad in shirkadda Telesom shirkadda dahabsiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha qodobka 5aad si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Soomaaliland waa in shirkadda Telesom iyo dahabshiil adeegyadooda saad iyo dahab ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsiga shilinka Soomaaliland mid aan xad lahayn waqti haadir kan xad buu leeyahay laakiin waxa weeye go'aankan 54 cisho gudahood ku fulaya waxa laga rabaa shirkadaha in shilinka Soomaaliland iyo dahabka iyo saadkaba lagu isticmaalayo xad la'aan xad aan xadidnayn halkuu imika ka xadidan yahay marka go'aamadaas 54 cisho ay fulayaan sidii maxay ahayd gudoomiyaha bankuba sheegay ka xukuumad ahaan annagu waxaanu xukuumad business friendly ah amba ganacsiga horumarkiisa ka shaqeynaysa laakiin aanu taanu isku miisaamnaa waxa weeye danta ummada shacabka Soomaaliland iyo horumarinta ganacsiga amba kobaca ganacsigu inaannu dhaawicin bulshada guud ahaan waxa anaka noo dana askariga maxay ahayd mushaarka dollarka ku qaata shilinka Soomaaliland iyo macalinka ku qaata shilinka Soomaaliland iyo shaqaalaha kale ku qaata shilinka Soomaaliland in lacagti aanay meesha ka bixin sidu qiimaha lacagta shilinka Soomaaliland gudoomiyuhu sidu sheegayna gudideedana waxay qaabilsaneyd qiimaha dhaca maxay shilinka Soomaaliland qiimaha dhacaasna waxa weeye si kasta maxay markii loo rogrogay xaqi maxay ahayd golaha wasiirada xaqi khubarada dhinac walba laga eegay waxay ka bixi weyday in maxay shilinka Soomaaliland waxyaalihii yaryaray wax lagu iibsanayay haday noqoto maxay basraaci sharaabki iibsigiisi shaaha iibsigiisi cuntada iibsigeegi waxyaalihii maxay ahayd maalinlaha qofku isticmaalayay aw maxay ahayd e-money amba maxay ahayd electronic money oo meesha ka saaray sababtu ugu weynna maxay ahayd tahay isagoo dollar ku bilaabmay oo aan markii ugu hor shilinka Soomaaliland way shirkadu way ka dabageeyeen marka shilinka Soomaaliland air ayaa loo daayay wixii ka bilaabmay maxay ahayd 0 ilaa 99 in lagu isticmaalo shirkadihii saadiye ee dahab lacagtii la isku dilayay mobayladoodu wixii $100 ka badan maxay ahayd waa la isku diraya manay joogsan taas tan kale laftigeegeena muddo qaadanaysa 54 cisho marka 54 ka cisho waxaan rajaynaynaa shirkaduna inay hawshooda ku fushadaan marka saasa maxay ahayd go'aankan ku soo gabagabeynayna go'aankana shirkadaha waanu isla garanay waanan isla waafaqnay in muddada 54 ka cisho ay go'aanka ay ku fuliyaan waanay nala qaateen wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh